xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta magaalada muqdisho ka dahfuray qiimeyn lagu sameynayo shaqaalaha garsoorka dalka. Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha qaranka, ayaa sheegay in dib u habeynta lagu sameynayo garsoorka uu ujeedkoodu yahay in adeega bulshada ay u gudbinayaan uu noqdo mid tayeysan kuna dhisan xirfad, oo ay sanad walibana ku iclaamiyaan shirka garsoorka. Horumarintan iyo tayeynta socota garsoorka oo ujeedada laga leeyahay ay tahay in adeega aan bulshada gaarsiineyno inuu noqdo adeeg tayeysan, aqoon ku dhisan, xirfad ku dhisan, u adeegaya ujeedada iyo himilooyinka iyo yoolasha uu garsoorku u leeyahay, oo sanad kasta aan ku iclaamino shirka garsoorka. Waad ka war haysaan sanadka dhaweeto waxaa halkudhig u ahaa garsoorka garsoor tayeysan. Garsoor tayeysan ma imaan karo haddii aanan dib isku eegin, hoosna aanan isku eegin, aanan arkin dadka ka shaqeynaya garsoorka noocyadooda kala duwan, kartidooda, aqoontooda, xirfadooda iyo hawlgudashada shaqooyinka ay qabanayaan bulshada u qabanayaan. Ilaan targetka aan leenahay oo qof kastoo ka mida meeshan ka shaqeynaya uu leeyahay waxa weeye in loo adeego bulsho Soomaaliyeed oo burburtay, oo u baahan in albaabka markay kasoo galaan maxkamadaha ay dareemaan jawi qurxoon, cadaalad ku saleysan, dad fiican ay joogaan, soo dhaweyn fiican leh. Waxaana idiin ballan qaadayaa ujeedada ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeye in nin walba oo meeshan ka mida xafiisyada maalin walba waxaa igu imaada dad ka cabanaya nalama dalacsiin. Ujeedada marka laga leeyahay waxa weeye yaa mudan oo howlkar ah oo u baahan in la dalacsiiyo. Waad dareemaysaa aqoontu maalinba way kordhaysaa, teknolojiyad baa imaanaysa casri ah. Nidaamkii wax loo diiwaangelin jiray waagi horeeto nidaam ka duwan baa wax loo diiwaangelinayaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay training joogto ah, tababar joogto ah, tayeyn joogto ah iyo in lagu dul joogteeyo inuu kor u kaco xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay howlgudashada garsoorka uu leeyahay. Waxaa idiin sheegayaa suuqa waxaa la geliyey warar sheegaya in qof la eryayo. Ujeedadu madaxda garsoorka ay ka shaqeynayso ma ahan qof in la eryo. Sababta ay tahay waxa weeye qof shaqeynaya oo hawshiisa gudanaya oo akhlaaqdii leh oo dhaqankii leh oo qof Soomaaliyeed ah, sababta annagoo tayeynta garsoorka ka shaqeynayna qofkaas uu nooga tago meesha ma taallo. Dhinaca kale, Maxamed Axmed Cusmaan, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo isna goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dadka aynan qaadan masawir qaldan oo ka turjumayo in loo dan leeyahay boosas ay leeyihiin dad gaar ah, isagoona ballanqaaday in aysan jiri doonin cid la dulmo. Waxaa jira sawir qaldan oo ka baxay oo ay dadku si kale u fahmeen, oo ay u fahmeen in ay tahay ujeedadu ay tahay in dad gaar ah la bartilmaameedsanayo ama busiishinadooda loo dan leeyahay. Ujeedada saxda ah oo anigu aan leenahay sidaa ma ahan. Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeen iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go'aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan dhici doonin cid la dulmiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin hadduu alla idmo in shaqsi si gaara loo bartilmaameedsado. Wax kale ma ahayn, waa tayeyntii shaqaalaha garsoorka. Waa mahadin doonaana isleeyahay shaqaaluhu, ciddii u baahan aqoonteeda in kor loo qaado, ciddii u baahan siminaaro in la siiyo, cidda u baahan inay cid mudnaan lahayd inay dallacdo oo aan dallacin,
حلاقي يا با إنه قف وكوش غينا يتوان سنو جريد بي أو كوش غينا حد أنا وياي ماستر ديجري مركا وحن رجينا يعني مهادين دوانا هدو الله يدمو دين كده بوحة سعودي امتحان لقى قاضي شغالها قرصور كدلكا كاسو وكده شيء مرمفر بدن عبد الرحمن حاج سعيد معدي راديو تلفزيون كاسيتي مقال هذا مخدشو